dawladda Itoobiya ayaa sheegtay in dikedaha Soomaaliland mid ka mid ah lagu wareejinayo oo uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wada hadal u socdo. Dawladaha deriska la ah ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay aad uga walaacsanaa Itoobiya weerarka qaawanaya ay ku soo qaaday marinka badda cas ee ay kaga doonayso. Masada ay iyadu leedahay oo aan dhulkeeda waqtigan xaadirka ah ku oolin. Waxaa si weyn loogu eedeynayay Abi Axmed ka Itoobiya inuu ka dambeeyay duufaanno siyaasadeed oo ka qarxay galbeedka Soomaaliland. Kuwaasi oo markii dambe ay xukuumadu ku guuleysatay in waanwaan iyo xal waara laga gaaro. Inkasta oo weli reer Buurame ay tabasho qabaan dhinaca Saami qaybsiga ah ayaa iyadana waqtigan gacanta lagu hayaa sidii loo soo afjari lahaa. Waddanka Itoobiya oo deris la ah Soomaaliland ayaa sidoo kale noqday muddooyinkii ugu dambeysay meel laga khalkhalgeliyo nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonaysay 72 sannadood ee ugu dambeysay jamhuuriyaddu. Haddaba ma heshiis ay deked ku siisay ama kaga kiraysay ayaa Soomaaliland Itoobiya dhex maray? Maxaase ka jira wadahadalka dhammaadka ku dhow ee uu sheegay wasiirka dekedaha ee waddanka Itoobiya? Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Itoobiya ayaa u meereysay muddooyinkii ugu dambeysay sidii ay u heli lahayd marso ku taala marinbiyoodka muhiimka ah ee badda cas. Taasi oo ay iyadu iyadu u leedahay Ra'iisul Wasaare Abi Axmed ayaana bedelay siyaasaddii ay ku macaamili jireen. Rugcadaagii isaga ka horreeyay majaraha u hayay waddankan oo ahayd mid qarsoon sida oo kalena aamusan, iyadoo aanay ka madhnayn 90 milyan ku dhowaadkan ku nool Itoobiya in ay deked ay iyagu yad u leeyihiin helaan. Hase yeeshee siyaasiyiinta dawladda Itoobiya ayaa si weyn uga horyimi qorshahaasi, waxaana ay ku soo celiyeen siyaasadda mid aamusan oo aan loo hanjabeyn wadamada gobolka ee iyagu dekedaha leh. Soomaaliland iyo Itoobiya oo tan iyo 72 sannadood ee ugu dambeysayba cilaaqaad u dhexeeyay marba taa kasta hal ahaadee, ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu wasiirka dekedaha ee Itoobiya daaha ka rogay markii ugu horreysay in wadahadal uu socdo ku aadan dekeda birbira iyo sidii ay Itoobiya u isticmaali lahayd, kaasi oo uu sheegay inuu dhammaad ku dhow yahay. Hase yeeshee Soomaaliland ayaa dhinaceeda warkaasi beenisay wasiirka arrimaha dibadda Mustar Ciise Kayd ayaana waxa uu sheegay in uu yahay waxba kama jiraa sida oo kalena damaca qaawan ee Itoobiyana aanay Soomaaliland waxba iskaga tirinayn ee dhinaca dekedaha ku aadan. Soomaaliland ayaa waddada dheer ee Birbira Corridor lagu magacaabo in badan tacab gelinaysay si Itoobiya iyo dekeda Birbiri ay isugu xirmaan oo waddanka Itoobiya uu 80% wax ugala soo degi karo isla dekedani. Ilo wareedyo labada dhinacba ka baxsan ayaa waxa ay sheegayaan inuu wadahadalku jiray balse Soomaaliland ay ka noqotay markii ay aragtay damaca dawladda Itoobiya ee qaawan ee ay ku doonayso dekeda ay iyadu leedahay iyo hungurigii ka galay dekeda Saylac ee ku taala galbeedka Soomaaliland, iyo sida oo kale inay noqotay waddanka Itoobiya goob laga soo khalkhalgeliyo nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka dekedaha oo hore u yimi Soomaaliland ayaa waxa uu booqday dekeda Birbira iyada oo markii horena ku lahayd Saami iyada iyo shirkadda dhistay dekeda tan ee DB Wall ay ku midaysnaayeen. Hase yeeshee markii dambe Itoobiya ayaa faradhexdood ka baxday, waxana ay ku milantay siyaasaddii waddanka Soomaaliya ee uu hoggaaminayay Maxamed Farmaajo oo dirir dhinaca arrimaha dibadda ah oo xoogan kula jiray Soomaaliland xilligaasi. Hase yeeshee Itoobiya ayaa waqtigan xaadirka ah dib u soo rogaal celisay sida ilo wareedyadu ay sheegayaan, waxana ay doonaysaa inay dekeda Birbira kala soo degto 80%. Shardiyadii ku xidhnaana waxaa ka mid ahaa inay isku xidhanto waddada isku xidhaysa Itoobiya iyo dekeda tan oo ay Soomaaliland hadda dhammaystirayso. Hase yeeshee Soomaaliland ayaa markan aragtideedu isbedeshay sida ilo wareedyo labada dhinacba ka madax bannaani ay sheegayaan, taasi oo doonaysa saaxiibtinimada waddanka Itoobiya inay ka maaranto maadaama uu laga soo khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo xasiloonida uu waddankani haysto. Waana sababta ay u dafirtay wadahadalka ka dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliland, hase yeeshee iminka ay hakisay Soomaaliland. Hadalladii Abi Axmed ee iska soo daba dhacayay ku aadanaa dekeda ay leedahay Itoobiya inay hesho ayaana saskeliyay wadamada geeska, kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah si gaar ah isaga eegaya heshiisyada iyo sida oo kale wada shaqayn kasta oo dhex mari karta dawladda Itoobiya oo ku aadan dhinaca dekedaha iyo marsooyinka caalamiga ah ee badda cas ku yaala.